wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda waxay wadaa qorshooyin ku aadan sidii u horumarin lahayd waxbarashada dalka. Waxaana diyaatir xoogan ay ku sameysay wasaaradda waxbarashada oo ka mid ah goobaha saameynta xoogan uu ku yeeshay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Waxaana wasaaradda waxbarashada maanta xariga ka jiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo marti sharaf lagu casuumay munaasabadaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Waxa uu sheegay in wasaaraddiisa ay waddo tallaabooyin waaweyn oo ay ku horumarinayso waxbarashada dalka, wuxuuna carabka ku sii adkeeyey in hadda ay wadaan sidii loo sameyn lahaa siyaasadii shuruucdii waxbarashada hagi lahayd. Waxaan ballan ku qaadnay maalintii xilka naloo dhiibay 100 maalmood gudahood inaan waxbarashada aan dib u soo habeyno, aan ka bilaawno inaan soo celino xaruntii wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. 100 maalmood waxay nala dhaaftay muddo yar, laakiin waxaa weli aan ku taaganahay in arrintani ay arrin muhiim ah tahay. Tani waxay ka mid tahay tallaabooyinka waaweyn oo aan rabno dalka waxbarashadiisa inaan ku soo qaadan wax uga qaban. Markaan xaruntan sameyno, waxaa loo baahan yahay in siyaasadihii iyo shuruucdii hagi lahaa waxbarashada iyadana aan abuurin. Taasi shaqo weyn aan ka qabanay. Waad ogtahay in manhajkii midaasnaa ee qaranka aan daah furnay bishii Juun oo tallaabo weyn keentay, oo aan isleenahay manhajkan wuxuu hadda gunta u dhigay in Soomaalida ay hesho mustaqbalka social cohesion, waxa la yiraahdo wada jir bulsho. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dib loo soo celiyo wasaaradda waxbarashada ay qayb ka tahay rajada dalka oo dib u soo laabanaysa. Waa muuqaal aad u wanaagsan. Waxay calaamad ka tahay in magaaladu ay soo degayso, xaruntan hadda ka horba wasaaraddu deganayd, in magaaladu soo degayso, kalsoonidii soo noqonayso bay aad calaamad uga tahay. Waana arrin lagu farxo. Wasaaradda waxbarashadana hadda waxay haystaa space ay ama meel ay ballaaran oo ay si fiican uga hawlgasho oo dadku ku soo gaari karo oo magaalada bartamaheediya. Taas ruuxeedu waa calaamad aad u wanaagsan. Waxaan u rajaynaynaa shaqo wanaagsan. ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in wax la baro caruurta Soomaaliyeed ee waxbarasho la'aanta ku haysato gudaha dalka Soomaaliya. Adduunyada sida keliya aan ugu soo laaban karno waa inaan waqti iyo xoog gelinaa in caruurteenna wax la baro. Caruurta wax la baraayana ma aha caruurta xamar joogta keliya. Wasaaraddu waa inay ogaataa inaanay wasaarad u ahayn dadka xamar jooga, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan inaad u tihiin wasaarad, dadka Soomaaliyeed oo dhan inaad u adeegtaan, weliba aad si cadaalad ah ugu adeegtaan. Dhowaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre uu ka dhawaajiyey dhalinyarada wax baratay ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ee shaqo la'aanta haysato in shaqooyin loo abuuri doono, kuwaas oo gaaraya 1000 dhalinyaro, taasoo ay si weyn u soo dhaweeyeen dhalinyarada shaqo la'aanta ay ku haysato gudaha dalka Soomaaliya. Baxmaan Maxamed Cabdi, waa Muqdisho.